بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل والبود الدنيا ذاك جوكتان مر وي مر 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 حالي طولي وحانو ملاينا يا إن لا اسمري وحالا قلي هدنا وسيرد أريمها قدها الصومالية دادكي دقنا ايا لميري حالي أما لو قلنا المضايق في بسيدو ربها أوليغو دادكا سي مدى ايا دقنا ايا ماشا وانا حارون دولديد مون دير ايا قاس ايا كتا الله dadka degana waxay ahaayeen beesha abgaalbay u badnaayeen waliba waxaan ma arkayse dhig kara hadaanan aanba qaldame ee beesha harti abgaal ciise rati ayaa u badnaa taliyihii ciidamada xoogga dawladda Soomaaliya yani general odowa yusuf raage reerka jilibku ka soo jeedo ayaa meeshaasi horta u yara badnaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyaguna waxa weeye maantay waa laga saaray si lamid ah sida dabdamiska looga saaray dadkii meeshaasi u badnaa ee habar gidirta u badnaa ceelasha biyaha ayaa lagu daray state-ka Maryland oo isaguna soo karar qaatay waad u jeedeen kirada in laga qaaday ahayd wada taliil waayay hadaba tani waxay qayb ka tahay hadalkii afayeenka baliska federaalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdul Fattaah Aadan Xasan oo ku ballan qaaday xarun kasta oo dawladeed in maarkayse macnaheey laga saari doono dadka ku jira hadii dawladda ay u soo baahato maalintay u soo baahato in laga saari doono inta ka horaysana dadka inay isaga jiraan sidaas ayuu sheegay hadalkaasi been baa loo qaatay iyo propaganda xilligaasi dabdamiska lagama bixin maarkayse ceelasha biyaha daarahan maarkayse lama jajabin oo halkii macnaheey boos uu ku fadhiyay $10,000 ugu yaraan 4,000 dhismihiisan oo ku baxay $100,000 meeshaasi khasaare weyn baa kasoo gaadhay dadka dhulka boobay haddaba waxaan u soo galnay marka muhiimadda waxay tahay ayaan dhaweyd markii dabdamiska la galay ee jufada habar gidir oo ka tirsan hawii macnihii idaacadda soo istaageen way mudaharaadeen waxay yiraahdeen annaga waa nala beegsanayaa annaga kaliya xarumada dawladeed ma haysano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisi oo abgaalka ah xarumada dawladeed bay haystaan iyaguba lagama saaro annaga kaliyana laga saaraa sidaan cadaalad ma ahan sidaan xaq ma ahan tani dawlad ma ahan habargidir ayaa la bursanayaa sidaasay dhahayeen iyagoo og waliba in kaasa Italia oo abgaal uu deganaa horaan looga saaray oo la jajabiyey isla markaasna laga xaqay beesha abgaal habargidir marka waxa uu muuqanayay abgaal oo ay dhahayeen afar biloodkii ayuu naga aarsanayaa maantay abgaal shalay anaga caawinay xasan meesha anaga saarnay maanta laakiin markuu dawlad noqday macnaheey helfuu noo qaadayaan hadaba meyd maxay u dambeeyay baa la yiri kii hadda la siday been lowna nin maqan iyo nin mootan buu marqaati ka dhigtaa haddii habar gidir kaliya xarumaha laga saarayay sida ay warka u dhigaayeen ay tahay islaam allow dadka maanta wasaaradda arrimaha gudaha laga saaray ma habar gidir baa mise waa beesha abgaal majoritygooda sow abgaal ma ahan sow harti abgaal uma badna xataa sow ciise rati taliyihii ciidamada xoogga soomaaliya la yaqaano dadkiisii sow uma badnayn sow boondheer aagaasi ma ahayn habar gidiri abgaal afar biloodkii macnaheey qolana waqooyi bay ku xooganayeen qolana koonfur saasayba ugu qaybsanayd magaalada meeshaan hadda wasaaradda arrimaha gudaha ma dhulkii habar gidirta ay deganayd baa mise waa dhulkii abgaalka u deganaa marka meeshaasi yacni ficilkan xalay toole dadkan lagu dheelbaday wasaaradda arrimaha gudaha laga saaray ka tarbiilarka la geliyey soo ma beeninayo hadalkii habar gidir ee ahaa annaga kaliya xarumaha dawladdana laga saaraya yacni abgaal laga saari maayo macnaheey waxay sameeyeen sidii maaragtay caruur isku faca marka macnaheey waalidka uu yiraahdo wariyaha orod adigu maarkayse macnaheey biyo soo dhaani ama biyo soo dar hebelna wariyaha hebel heblaayoy orod jikada dabka shid heblaayana sheeko noocaas ay keeneen markii la yiri xarumaha dawladda ka baxa qiil ma leh xarun dawlad ka bax marka maantay qiilkaasi waxaa gowracay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo qof walba oo xarun dawladeed ku jira in laga saarayo hadduu doono habar gidir ha noqdo hadduu doono abgaal ha noqdo xawaalaha noqdo xawaalaha aan u malayn maayo xarumada dawladda inay haystaan hadduu doono murusada ha noqdo murusada isagaaba dhulkiisa lagu haystaa oo xarun dawladeed uu haysto raadaarka ka jirta kiina waa laga sii boobay kashmirna waad ogtiin oo odweyna taangiyada saleeban baa ku degay ani xataa meeshaas boosa la iga gaday hadda koor laakiin dawladdu way iga qaadatay doodna ma qabo mudaharaadna ma qabi si kastoo ay ahaataba macnihii waxaan rabaa ma arkayse abgaal guryaha
dawladda uu ku jiro xarumaha dawladda laga ma saarayo habar gidir kaliya laga saaraya maanta soo ma dhimanin fikradaas fasidka ah hadana mid kale fiiriya ayaan dhawayd markayse habar gidir waxa laga saaray dabdamiska inta aan laga saarin mudaharaad bay dhigeen markay laga saarayna mudaharaad bay dhigeen waa xarumo dawladeed aanay iyagu lahayn ceelasha biyaha gurigii maxamed siyaad bare gabar u dhalay goofafkii ay lahayd oo dacwada maxkamadda ay kaga guuleysatay ma arkayse macnaheedu mudaharaad bay dhigayeen shalay oo tuuganimo ah waad u jeedeen laakiin fiiriya gobonimada lays dheeriyay abgaal ma arkayse mudaharaad dhigaya ma aragteen ayaan dhawayd kaasa Italia ayaa laga saaray beesha abgaal qori caaradiisa looga saaray futada laga geliyay xabada ilaahay baan idinku dhaarinayaa abgaal oo xarumo dawladeed u doodaya mudaharaad intuu dhigay xarumaha dawladda maxaa looga saarayaa macni waa dhimanayna waa dagaalamayna iyagoo dhahay ma aragteen waxay dheheen haddii inta aan soo deganayn kiro aan nala weydiinin magdhow aan nalaga qaadin dembiyadeen allah dhaafo qof walba goofkiisu hore u galay ma arkayse guriga korsaar uu ku noqon karo aaday edeb buu u fariistay ma aragteen abgaal oo banaanbaxay walaalayaal waayahay maantay mayd maxay u dambeeyey markanaan ku celin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga federaalka soomaaliyeed waxaa laga saaray dad abgaala laga saaray oo intaasi deganaa fiiriya mir ma aragteen iyagoo mudaharaadaya ma aragteen iyagoo qaylinaya war kaamaradaha soo saara abgaal oo mudaharaadaya kama baxayna dhahay ma aragteen habar gidir marka iyadu maxaa waalay beer dad iyo guri dad ka bax marka la yidhaahdo waa nala boobayaa waa nala dilayaa masaakiin aan nahay haddana waa dagaalami karnaa qoryaha waa tiirinay waa la soo baxaynaa warqad raqiisa la soo tuuray koonfur galbeed wayna dhibaataynaysaa xoog bay nagu haysataa annaga dhulkeena la lacayaa meeshaa boqol kun aan naga gashay afartanaa ku gadanay xoolaheena la duminayaa sidaan dawladnimo ma ahan madaxweynaha soo farageliyo madaxweynaha ma oga madaxweynaha wuu ogyahay madaxweynaha wuu wareersan yahay xasaanadiisu ku waayaya haddii uma maxaa habar gidir iyadu ma arkaysa far dheer ka dhigay waxa loo doodayana ma ahan ma arkaysa macnihi xoolo ay leedahay waxa weeye waa xoolo dawladeed waay waa xoolaha macnihi cashuurta daarood hawiye digil aw mirifle dir iyo danwadaag may iyo maxaa magaca siman laga soo bilaabo min he lowi cadde raas caseyr ilaa iyo raas kambooni yatiinta iyo agoonta cashuurtii laga soo qaaday lagu dhisay weeye xitaa ku dar soomaalidu hoyadoodu waa muqdisho soomaali galbeed gumaysaha shalowna kala qaybiyey jabuuti sada shalay xornimo qaadatay nfd waxa weeye soomaali weeye soomaalida degan xataa xamar cashuurtooda way ku jirtaa marka macnaheedu wax duul shuraaka ka roon bay dhihi jireen fiiri xoolo qof leeyahay haddaad dhacdid waxaa laga yaabaa inuu kuu cafiyo qofkaasi laakiin xoolo afartan konton lixdan milyan ka dhexeeya islaam allow yaa ku cafinaya haddaad xoog ku qaadatid soomaalida hal fikrad oo qaldan bay aaminsan yihiin xarumaha dawladda lacagta dawladda baabuurta dawladda alaabta dawladda hantida dawladda ay leedahay inay xalaal u tahay buu aaminsan yahay qofka soomaaliga marka qof uu xil u qabto wuxuu leeyahay maa ka faa'iidaysatid war maxaa dhacay maa wax ka qabsatid maa wax ka qabsatid war fiiri adigu markaa wax qabsanaysid shaqadaada gaarkaa wax laga qabsadaa laakiin xoolo ummadda ay leedahay wax soo xad waay dhac waay boob waay ha ilmaaga xaaraan si adiga xaaraan cun haddii aad dhimatidna karfanta lagu qaaraamo haye saas waay bikaas xoolihii ummadda soomaaliyeed macnihi fiiri soomaalida fikraddaasi waa inay iska bedelaan xaawo iyo xaliimo iyo firdows oo aa dhacdo iyo aadan iyo maxamed iyo cali oo dhacdo ayaa ka roon dhac oo dhan waa xaaraan ayaa ka roon macnihii hanti dadweyne soomaali oo dhan hanti ay leedahay cashuurteeda lagu dhisay agoon iyo yatiin aabahood dhintay xataa waa la cashuuray guryahooda lagu dhisay agoontana ilaahay iyo rasuulkiisa meeshay ka istaageen waad ogtaha agoonka hadduu qoraxda taagan yahay xitaa macnihii qoraxda ma ka kicin kartid ilaa iyo madaxaad u salaaxdid ama ma arkaysa macnihi aa gacanta wax u saartid ma ahne agoontii guryihii lahaayeen cashuuraha laga soo qaaday dawladdu way ka soo qaaday yatiinta oo hooyadoodu ay dhimatay rajay macnihii cashuuraha laga soo qaaday guryahooda ayaa lagu dhisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu dhisay danta guud ee dabdamiska ayaa lagu dhisay xarunta xisbiga ayaa lagu dhisay raadeerka ayaa lagu dhisay oodweyne taangiyada xerada taangiyada ayaa lagu dhisay ma arkaysa macnihii
جدد كان عدو جدان بالوينك كرنطادة اينهي وهي من دبا قاطي مركاسة وحي كلين معني وانا لقى قدري وركب بحا صدو سنة دقنا يدين حد بقى أبقال شرف تاسو اللي يعي معني هاو حما هذا قريا انتو كوسو قراع نيران ربا هدوه ساسو وو سمعي يسو أبقال كموريانتيسو انتي قريا كوي ما يدام بي كلين كفكم محاربتا نيران ربا نير ما تقانا سيلان ربا يدهان ولي كان موريانتو دي قلوه الموريان إلا ذا رحوين وحالو عنا انتا يقول موريانتو دي قرارت إنا شبتان ومارك يسجدك مارك يكون استعيان قرارت الشب إنا يكون دهان شب قرارك إلما أودد قلوه الموريانتو دي وحي تايوه لي يقانا ما فهم إيسا حبر قدر إيوغونا ناقا عانا هو ذا فطل إنا يفرتك قليان لبدا كون أشيل عنق وشاقاق دا كواي عانا يكشو منجرين مارك يسا لبدا يكون يكاقاد انجر إسلامتا إيوغا هدى الباب كبحضي اللوقة كلاوة لوتا غي حالا لها سالة صومري وحقاب درانا لها صومري لكن معني إن لا كرال ربا الدنيا دي لله سعوده دولد نمو ربا مارك إنا شايفو دولد نمو مهير قلي كدو إلا إيه لبا الشاي لهلو كنسدحات حتى مارك يسا الدبا لغا حلين كرا كو أول راس بعد المال بينها عربتا قفك مركا وقال رئيس هو إنو قري هايستا سل وانا صورتا كنتي قحوتيغا مركو يوروبي أمريكا تاقو معنيه إن هرتا ميالو لما كتنقو لسيو كان بها النقضو يوحو اللقو وإن لسيا إن تاسوا آس آس كنالشا معنيه أول راس بعد المال واي وحان ولجي ذا دولدو وحي أباها انتهي مركا وقال رئيس ميال أي سل كنكتو دولدو مركا يقحوتيغا هايد oo macni boorso lagu soo qaaday Kenya xirad doofaar ee kasareeri waxaad ogtiin meel ay salka dhigatay weeyday waatii markaysay macni Jawhar iyo markaysay Baydhabo oo laba magaalo kala ah shabeelada hoose shabeelada dhexe iyo Bay ka kala tirsan macni salka ay dhigatay waad xusuusataan marka hadii xarumad dawladeed aan jirin Soomaaliya ay dawladnimo ma jiri karto yaana been la isu sheegin maanta dawladnimadu waad u baahan tihiin qurbana astaad aragteen sharaf darada aragteen ilmeheno la qaata aragteen dawlad u doodeysa male dadka dawladaha leh awood bay leeyihiin sharaf bay leeyihiin diiwaan bay leeyihiin jaaliyadaha markay hadii dalka dagaal uu ka dhaco diyaaradaha wax u soo dira dadka waa la daabura dadkoodu wax xisaabsan yihiin anagu markay say cid aan u xisaabsana ilaahay aan ahayn male marka sidaasi awgeed Soomaalida markay say wixii aan qarbudnay waan qarbudnay now waa inaan xaqiiqada u soo noqonaa dawladnimo waxay ka bilaabanaysa horta macnaheedu xarumaha dawladda oo macnaheedu dawladdu ay hesho dawladda oo hesha meel ay saldhigato wasaaradii dhamayd ba ijaar ku jirtaa lagu leey wasaarad hotel macnaheedu ijaaratay wasaarad feeriya agaasime hotel ku shaqeynaya ilaahay baan kugu dhaarshay dawladdaasi goormay dal wax macnaheedu u qabanaysa goormay qaxooti dibadda ku maqan ay caawinaysa dhiban goormay macnaheedu maxabiis Liibiya ku xiran maxabiis Tanzania ku xiran goormay soo saaraysa ma dhawaa marka sidaasi awgeed waxaan qabaa horta ma arkaysaa yaa loo naxariisanin maskiin ayaa lagu tilmaamin qof kasta oo xarun dawladeed degan hadii laga saari maado yaa waxa la rabay isagoon ka bax la dhihin inuu yiraahdo idaacadda intuu soo istaago dawladey firi Xasan Sheekh Maxamuud yaa xataa haqata isaga waa laga daba imaan doonaa dawlad baa ka dambaysa dawlad baa ka dambaysa dawlad dawlad bay la xisaabtantaa laakiin waa in qofka laysanka haysta dawladda markaasi talinaayo dhulka waa in isaga macnaheedu looga baxaa anigu waa taageersanaa midaas ha aniga macnaheedu Xasan la wareego Xasan hadduu gatana dhulka uu sumadan yahay hadda ma fahmaysaa war dawla waraaq uu ku yaala horta macnaheedu dadka shacabka ha banayaan marka waxa la rabay qofka hadii 20 sano uu ku soo mooday hadduu 30 sano uu ku soo mooday in uu yiraado markayse walaaliyaal dawladdeena Soomaaliyeed way mahadsan tahay markayse dhulkii waan uga baxnay intaas hadii aan magdhowna la weydiinin horta sidaas laga doonayay weydii waayay Soomaan in ka tarbiiler la geliyo hooyaday haday degan tahay aabahay uu degan yahay walaalkay uu degan yahay walaashay ay degan tahay waxaan qabaa dan guud intii lagu cadaabi lahaa walaalahay in laga saaro sanka lagu dhufto ka tarbiiler la geliyo aadan Ingiriisa war anigaas kula hadlaya ayaa boos la iga anigaas kula hadlaya ayaa boos la iga gaday baan kuleeyahay anigaasi ayaa boos la iga gaday ha anaba boos la iga gaday laakiin ka tarbiil baa la geliyay doodna ma qabi waana haystaa markaysa certificate-ka ama markaysa macnaa diplomaha gurigaas waan haystaa laakiin waa dhul dawladeed meesha la iga gaday lacagtaydi meel qaldan baa la iga geliyay mudaharaadna ma qabo
هدي القيلين إذا حد من جوا وقيلين لها وحنكون خن عسناه يعني حرونت الدولة ديت إن أنا يعلن كرين الله يجلس على أنا كون خن عسنا بكاس معني الدول ومطبع إسكال ماشان هذا كل جاي ما يعلن كري مارك مارك يس معنيه هرت مارك يس الدولة نمدو كو وإن لهلا مارك يس معنيه مال الدولة ده يكون شقيس لبو دولة نمدو حيوبا عن تاي ولا ليان دولة نمو وحيوبا عن تاي مارك يس كذب وحلو يقان accountability دولة نمو إن لا إصلاح حساب تموا ها حساب تما تقنا accountability وإن لا إصلاح حساب تما محل قف كان أوجيستي محل جو جيستي مارك يس محل كلا لين هاي محل مارك يس وذاقنا وحاسودن accountability الله دولة نمدو لبعضه الشيء هدي له accountability دوي ماذا corruptionنا لمشهدي سواي وتكيسا صقلي مسق ماسق كان معني مال عنك جاري ويني فيري accountability جاي صقلي سوى الدنيادة والدنيادة اللي جوش شيء جايو إيش الحساب تواي قف كدي ماشي حساب هدي تمادو والدنيادة ويمان إيسا هذا مفهوم إيسا accountability وحي هوية أبا النقطة والدنيادة هذا هو الدنيا لكن accountability هذا الله هين حما خبر كرتي ها لكن accountability رجوا وها وقعدنا هدي ناقتا ماركي سمعنيه يا يد أي سوء إذا كان حسابه ما سداس تاسي accountability لما ده صح تاسي معنيه حل الجبوة ناقة الرماس لا لما تقو نينك سداس سمعية حل الجبوة نينك مارك تقولي صندوق فريسة قاطئيو ماركي سأرماجد معنيه فري فراء أرماجد قاطئو صندوق قاطئو ماله بيسق معنيه قب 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 فرياشة أنت صرتاو قبرنا ماركي سمعنيه أرماجد ما فري كرتو صندوق ما فري كرتو ماركي سمعنيه يا يد السوق اللودرو ماركي سمعك حباك أنت برف مقاس أوسي ninka sidaa sameynaya taasi accountability ma